كورن حالد إم سرال كان دقنتها ها مدة دقنتها أنت دقنا هاي يا إذن تاجرة أو حنسية قريب أرجع هاي حالد ده سو أبوري وفدي هجامين رئيس الوزراء كحين كصومالي صالح أحمد جامع قيبنا أوكي هاي قدومية هي الدمارين تمسيبوين كقرن كصومالي ده صدمة محمود مع العبدولي يا هي ذا كشق يا جرجاركا أي واحد ما أنت قاري المجال ذا بيد دبي عاصمة كوميل جارك إمام ملك كوفور قلبيت وجيت كوفديجن أي ها أكور جريدة حالة ضد كإسامية طاعتك كذا شيء راب كضير تعال نينو وحنا يبوق دين حريها قحوتيجا يدد كنقول أو وحي الله يبركة على كلي كسو جارتي راب كضير تا كاس أو تيدا الحوجن رجل وزير كحين كا أي كل ما ليه شيء مدحونا كوفور قلبيت عبد العزيز حسن محمد لفت جرين يسيدو كل هاي ذا كشقي جرجاركا istaagoo kula dardaarmay in la mideeyo dhamaan dadaalada socda si gurmad loo gaarsiiyo dadka biyuhu saameeyeen isla markaana looga hortago cudurada ka dhasha biyaha ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan ganacsatada qurbi joogta Soomaaliyeed inay u soo gurmadaan dadka dhibaateysan ee roobabku ay saameeyeen halkan waxaanu ku suganahay magaalada Baydhabo oo maanta aanu ku nimi kulan hawleed la xiriira u gargaarka dadka daaradku ay saameeyeen wax raba dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno shalay umbay ahayd markii hooyooyinkan iyo ubadkan dhallaanka ah iyo dadkan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay la tacaalayeen abaar ba'an iyo biyo la'aan dadka halkaad ku aragtaan waa dadkii ka soo jeeday deegaanada ugu wax soo saarka badan dalka Soomaaliya waa dadkii beeralayda ah waa dadkii xilli roobaadka soo saari jiray Soomaaliya inteeda kale waxay qoorato waxaan filayaa wadadka ka kale imi qansax dheere buur xakabo guud ahaan gobolada Bay iyo Bakool oo nolol sharfan oo wax soo saar leh ku noola waxa soo barakiciyay tala xumo ay galeen dadka Soomaaliyeed waxa soo barakicisay calaad waxa soo barakiciyay qaar aaminsan afkar gurracan oo dalkii dad dab qabadsiiyay waxa maanta duruftan aad aragtaan ee caafimaad darrada iyo biyo yarida iyo cunto yarida ay ku sugan yihiin cidda u horreysa waxa laga sugayo waa dadka Soomaaliyeed dawladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo maamul goboleedyaduba intii tamartooda way ku daraaleen dadka ay u caawin lahaayeen waxa halkan ila socda Maxamuud Macallin waa gudoomiyaha hay'adda ka hortaga masiibooyinka waxa ay la socda howlwadeena kale xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha kala duwan waxaanu u kuurgalaynay bal arintan daaradku sida ay u saameeyeen dadka intoodii ugu nuglayd inta ugu nuglay waa inta carishiyada iyo buulalka noocana ku jirta waa wiilkan da'da yar oo aan haysan daryeel caafimaad cunto joogto ah halisna u ah inay ku dhacdo waxa la yiraahdo malnutrition ama nafaqo darro gobolka Koonfur Galbeed dad ku dhow 400,000 ayaa halis ugu jira waxyeelada daaradka waxa ku dhintay 12 qof ilaa iyo hadda nawaaxiga magaalada Baydhabo ama guud ahaan gobolka waxa halis ku jira intaasoo da'yar iyo waayeelba dadka intooda nugul ayaa halis ku jirta waxaan rabnaa arintaa in indhaha lagu hayo culimada Soomaaliyeed oo gudira la shaqeysa wax garadka aqoon yahanada ardayga qof walba wuxuu hayo dadka waxa taro oo naftooda la badbaadiyo maxaan saa u leeyahay biyuhu way yaraan karaan waxa laga yaabaa wiigii hore biyuhu halkan ka buuxeen soo saas ma maantana inay yara gureen laakiin raadkii ay ka tageen iyo saameyntii baa jirta caafimaad darro aad ayay arrintan u adag tahay dadka ha loo gurmado shalay shirki golaha wasiirada hay'addu way soo bandhigtay madaxweynaha noogu yimid ra'iisul wasaaraha fadhiyay wasiirada oo dhanna waa la faray laakiin gacmo wada jir bay wax ku qabtaane Soomaalay inta ay qoriga iyo beeluhu marka islaynayaanba waa la iibiyaa hubke warna faham marka la badbaadinayo shilinka ha loo hor isagay dana facay waa maasan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa ka warbixiyay qasaaraha ka dhashay roobkii ka da'ay deegaanada Koonfur Galbeed isagoo sheegay in 12 qof ay ku dhinteen Baydhabo ma ahan roobka da'ayo waxa dadka dhibaateeyay waa biyo meelay ka yimaadeen aan la aqoonin oo socdaan magaalooyinka dhan soo galay
magaaladan bay dhaba ugu qasaare badnayd ilaa iyo hadeertaan intaan hubno oo xogta dhabta ah 12 qof ayaa ku dhimatay 12 qofna ay rag yihiin halna ay gabar gabadha waxay ahayd dadka baadiyaha degan aanay keentay magaalada biyihiiba markaa yahay xoogga biyaha markii ay dadka qaadaan isla markiiba lama helo meel 12 kilometer noo jirto oo inta jidka xamar ah yaa laga soo helaa meydka oo koron rooga la yiraahdo ilaa iyo daynuunay yuu geyna intuu ka tuuraa saas u wadaa 12 qofaa ku dhimatay hanti badan waa ku baaba'day gaadiid waa ku baaba'ay guryo waa ku baaba'een dad tabar daran oo aada u dhibaataysan guryahoodii waa ku burbureen waa ka soo qaxeen oo ma joogaan hadda biyaa galay magaalada 100% konton dadkii deganaa ma degana guryahoodii biyihii baa weli dhex fadhiyo ilaa iyo inta u joogo hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka soomaaliyeed ee sodma ayaa ku howlan u gurmashada shacabkaas iyadoo diyaarado sida shixnada gargaar u dirtay gobollada Bay iyo Bakool. Cabdi Sattar Xaaj Cali Shabeelle TV.